ku soo bandhigayno halkan gobolkan magaalada Buurame wuxuu ku saabsan yahay waa filim magaciisa la yiraahdo Muwaadin ka qayb qaado dib u dhiska dalkaaga filimkan wuxuu ku saabsan yahay sidii bulshada reer Soomaaliland ay wax u qabsan lahayd ee u dhisan lahayd dalkooda haday tahay wadooyin haday tahay mashaariic kale sidii ay wax u qabsan lahayd ay u dhisan lahayd ayuu buu ku saabsan yahay filimkan bulsho kastaana iyadu haddana wax qabsanin cidina waxba uma qabato marka Muwaadin kasta oo reer Soomaaliland waxa la faray aan ka codsanayna inuu ka qayb qaato dib u dhiska dalkiisa waayo waa ogtiin maanta wadooyinkeenii gobolada iskuma xidna gobol waliba cidlu ku go'doon yahay taana haddana bulshadu kicin reer Soomaaliland oo aanay wax qabsan cid u qabanaysa ma jirto cid meel uga soo socotaana ma jirto waa sidaa uu sheegay saaxiibkay haddaynan dadkeenu aynan isxilqaamin oo aanay dhibaatadu ina damqin oo aanu qof kasta maskaxda ka shaqaysiin oo aanu qof kasta caqliga ka shaqaysiin oo aanu qof kasta jeebkiisa ka shaqaysiin oo aanu qof kasta dhaqaalihiisa ka shaqaysiin waxaan u maleynayaa deynaan ma maqashay maamadii oran jirtay ciidana uma maqnaa ayaa la uma qodna qof kasta waxaan ku codsaynaayo Muwaadin macalaadigana ku dhaho aniga iyo saaxiibkay Sooraan Ismaaciil Sugule waa abwaanka dhinacayga taagan in qof kasta oo Muwaadin oo reer Soomaaliland uu ka qayb qaato dib u dhiska dhulkiisa si aynu u helo wadooyin iyo gobollo isku wada xiran. Yeah.